ugaaska guud ee beelaha arab ugaasa axmed maxamed siciid cali mahdi ayaa maanta qasriga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ku marti qaaday dhallinyaro ciyaartoy ahayd oo ka socotay gobolka baran oo muddooyinka dambe ku sugnaa gudaha magaalada hargeysa martiqaadkan uu fidiyey ugaaska guud ee beelaha arab dhallinyaradan ka socotay gobolka baran ayaa iyaguna waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ee ugu horreeya xogeeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga wadani yuusuf nuux yuusuf tadhase iyo guddoomiyaha gobolka marooda sheekh mustafa jeego waxaana ugu dambeyn uga isku jeediyey dhalintii ciyaartooyda ahayd ee ka socotay gobolka baran dardaaran kuna dhiirigeliyey inay ka dheeraadaan balwadaha iyo mukhaadaraadka nabad iyo xasilooni ay ku joogaan magaalada hargeysa hargeysa iyo baranna ay isku mid yihiin barre khadar koosaar horyaal tv hargeysa